xildhibaano siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada jubbooyinka oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa ka soo horjeestay xildhibaanada baarlamaanka maamulka jubba ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaana maalmihii u dambeeyey soo baxayay dhaliilo xoog leh oo loo jeedinayo habka loo maray dhismaha xildhibaano uu yeesho maamulkaasi jubbaland haddaba waxaan halkan si cad ugu sheegaynaa axmed madowe iyo kooxdiisu baarlamaanka waxa ay ugu yeedheen inaysan ku imaan labada hab ee la yaqaanay soo xulidda iyo doorashada inaysan midna ku imaan ee ay tahay waxay iyagu qaybsadeen kadibna ay dad iska soo magacowdeen sidaa darteed tani waxay inoo caddaynaysaa in waxa axmed madoobe iyo kooxdiisu ay dhoodhoobayaan aysan aysan ahayn wax shacabka deegaamadaasu samaysteen aysan una dhammayn ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku howlan arrimaha soomaaliya in aan lagu maran habaabin lana aqoonsan beenta ay dhoodhoobayaan axmed madoobe iyo kooxdiisu oo ay ugu yeerayaan baarlamaan ta kaasoo aan ahayn baarlamaan ay dadku matala iyaguna aysan sharciyad u lahayn inay soo qortaan ugu dambayn halkan odayaashu waxay ku saxiixayaan bayaankaas iyagoo codsanaya in arrintaa laga digtoonaado annagoo matalayna mujtamaca ballaaran ee ka soo jeeda ama ku abtirsada deegaamada jubbooyinka iyo gebo dhibaatada iyo dulmiga ka socdaa meeshaas inaan maanta mujtamaceenna aan codkooda halkan ku gudbinaan usoo fariisanay international communityga dowladda soomaaliyeed iyo urgooleedka iyo intabana waxaan la socodsiinaynaa waxa meeshaasi ka jiraay waxa loo dhan yahay ama talo loo dhan yahay wax maamul ah oo ku samaysanay inuusan ka jirin waxa maanta lagu tallaabsanayo oo ka socdaana sida marka hore xadgudubkii marka hore maamulka lagu maqoonsaday oo jimhadnimo lagu samaystay wax la mid ah inay weli usii socoto maalin walbana maalinka ku xigtay inuu usii hoyanayo meesha shalay uu ku baryay meel kasii doono inuu usii hoyanayo waxa uu salka dhigay maanta uu cagta jidka u saaran tahayna inay tahay in ummadda soomaaliyeed ay wada degta deegaamada gele iyo jubbooyinka isdhalay ee isla dhashay ee abtiin ee sinkiisu ah ee deegaanka wadaaga ee darisnimada wadaaga ee diinka wadaaga in damkooda laysu xalaalayo oo dhiiggooda isku baxa inay tahay waxa maalinba maalin meesha ka daranta usii tegayso cabdullaahi axmed nuur universal tv muqdisho